ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda maxamed cabdirasaaq iyo wasiirka waxbarashada cabdulaahi carab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa hadda waxay u ambabaxayaan dalka ingiriiska magaalada london halkaasoo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay kaga qaybgeli doonaan shirka caalamiga ee waxbarashada kaas oo lagu qaban doono oo dhici doona 8-9-ka bishan aynu ku jirno muddada yaree kooban ee ra-iisul wasaaruhu halkaa uu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalka ingiriiska oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalkaas ingiriiska boris johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo horumarinta dominic rab waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda shirka ka qaybgalaysa oo qaarkood ay ballansan yihiin ujeedada shirkuna waxa ay tahay sidii soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd madaxda soomaaliyeed ee halka madaxda adduunka imaanaysa waxaana ra-iisul wasaaruhu khudbad uu ka jeedin doonaa shirka caalamiga ah ee ku saabsan waxbarashada ra-iisul wasaaraha kasoo xoog u saarayo arrimaha doorashooyinka haddana arrimaha kale ee dowladda ee soomaaliya muhiimka u ah ayuu had iyo jeer xoogga saaraya sidaasay muhiim ugu tahay inuu shirka ka qayb galo aan ku bilownay khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka hirshabeelle kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku kala tageen kulamo ay yeesheen guddigan oo ay isku haysta xeerhoosaadka oo ay isku maamuli lahaayeen kaasi oo caddaynaya awoodaha xubnaha madaxda ah iyo guddi hoosaadyada ila wareedyo muhiima ayaa sheegayeen xogeeyihii guddigii hore oo ku yimid magacaabista madaxweynihii hore hirshabeelle maxamed cabdi waare kaasi oo aan ilaa hadda xilkaasi ka tegin uu soo jeediyey in xogayaha uu ka awood badnaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa isla markaasuna isagu maamulo guddi hoosaadyada iyo maamulka la xidhiira doorashada xubno ka mid a guddiga ayaa diiday soo jeedintiisa oo ahayd in wax laga beddelo xeroosaadka oo ay guddigani ay kala siman yihiin dhammaan guddiyada kale ee maamul goboleedyada mas-uulkan ayaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay madaxtooyada soomaaliya waxaana uu isku dayayaa inuu maamulo wax kasta oo guddiga ku aadan iyadoo inta badanna xubnaha oo ku waa xubnaha guddiganna ay arrintaasi ku raaceen guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale ogol in dhammaan awoodaha ama awoodihiisa hoos uu geeyo xogeeyaha guddiga madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo xubnaha guddiga islamarkaasina uu xal u raadiyo khilaafka ka dhex jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamulka jubbaland ayaa shir deg dega ka yeeshay sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare cabdimajiid cabaas aadan oo k n n kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warka guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ayaa xalay magaalada kismaayo kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga oo ku sugan magaalada kismaayo kulanka ayaa looga hadlay in si deg deg ah loo qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo dib u dhacu xilligan ku yimid dhinacyada ayaa isku afgartay in la dardargeliyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya guddoomiye maxamed xasan ciro ayaa dhinacyada jubbaland ee guddigooda waxa uu faray in xilligan loogu baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka labada aqal isagoona sheegay in shacabka soomaaliyeed xilligan aysan u dulqaadan karin in wakhti kale uu kulamo dib u dhaca doorashooyinka dalka guddoomiye maxamed xasan ciro ayaa sidoo kale guddiyada uu la kulmay waxa uu markaa kala hadlay sidii ay dhinacyadooda u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee qabsoomidda doorashooyinka labada aqal waxa uuna faray in xilligan loogu fadhiyo inay cadaaladda mar walba ay u sinnaadaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya kulankan ayaa imaanaya kadib markii uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare maadaama lagu ballamay in la qabto 5-iyo-labaatanka bishan balse lama oga xilliga ay dhici doonaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey warar ka soo baxaya dhinaca madaxtooyada ee jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madoobe uu weli wado la tashiyo ku aadan sidii loo soo saari lahaa liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare waxaana inta badan wadatashiyada uu ka wadaa saacadihii aynu ka soo gudubnay madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland kuwaas oo uu si toosa ula tashanayo la taliyaashiisa labadiisa ku-xigeen guddoonka baarlamaanka jubbaland
وحان لغو ودا إن أحمد مدوبة ساعدها سو سعود او قد بيو بارلمان كالليس كمشرحين تأوتر تميا أقل كسره إن كستو ورر هارو دعا وإنو كهل إنو مدحتو يدو سوماليا جوبلان أي كو ودو إن دو رشاد أقل كسره لقلتو سيديد إيو لباتن كبشان أي نوكو قدو جرنو عبد المجيد عباس عدن فانتاستيك كيانان كسمايو إما كان هيران إذا ما كتر سنة بلاتريكا سوماليا أيامان تلقوق رحية دولات كمقارة بلدويني حارونتا قبلك هيران عبد النور اسمان آذن وكسا ورما بلدوين ايا ففاين توركان انو صدري ورركا كيمان ايا انتو نحيسان ديگانا دالان سمن اي عوماد او نحيسان بلدوين اي مطبان او كترسان قبل كيران ايا شاق ايا ان قرح مينا هالكاسي لغلا اكتاي كولايان كترسان عيدان كدولد دا فدرالك سوماليا او هالقلنك وذي ديگانا دا بير جديد عوماد لان سمن او هستك تدق مدى مطبان او كترسان قبل كيران ogeyaraan laba qof oo mid uu yahay askari ka tirsan militaryga Soomaaliya halka qofka kalena uu yahay ciidanka deegaanka ee Macuusleed ayaa qarxaasi ku geeriday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dhaawacyada ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug hoggaankan uu horkacay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeete Cismaan ayaa shalay galkii dambe ka bilowday deegaanada inta u dhaxeeyso maxaas baladweyne iyo matabaan sida ay saraakiisha sheegeen waxaana saakay ciidamo gurmad oo ka tirsan qaybta 27aad guutada shanaad waxay ka ambabaxeen magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuwaasi oo ku biiri doona hoggaalada ka bilowday deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu sifeenayo dagaamiyasha Al-Shabaab عبد النور عثمان أذن عريس وبعين تقول مية بلدويني وفدي كسعوده مامولكا كونفور قلبيد يهيدا قرقارا يامان تيقاري دقمدا واجد او طبان سنة او قوضون سنة الشباب محمد عبد الرحمن عبد اللي او كي انين كونفور قلبيد او قصو ورما ايا صودر وركان وفدي وهو قامين ايو وزير كقرقارك ايو مارين تمسيوين كدولد قبلتك كونفور قلبيد عبد ناصر عبد عروشة ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si ay u koorgalaan xaaladda bini'aadnimada ee ka jirta degmadaasi xubno ka tirsan maamulka degmada oo ka mid ah gudoomiyaha degmadaasi ayaa garoonka ku soo dhaweeyay wafdiga wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka uu hoggaaminayo ujeedada wafdiga gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samfalka ay u tageen degmada Waajid ayaa waxaa lagu sheegay sidii ay ugu jawaabi lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid iyo deegaanada ku teesan degmadaasi kuwaasi oo ku jira nololtii ugu liidatay oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay go'doomiyeen degmada iyo wadooyinka waaweyn ee gala degmadaasi wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdi Naasir Cabdi Aruusha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maanta kulamo la qaataan mas-uuliyiinta maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada iyo deegaanada hoostaga Waajid kuwa oo ka dhageysan doona kalana hadli doonaan xaaladda bini'aadnimo iyo tan baahiyaha ay ka jira degmadaasi Waajid ayaa ka jirta saraka aad u xoogan ee dhanka cunnada ah taasoo sabab u ah xirnaashaha wadooyinka mana jiro wax ganacsi oo dhanka dhulka ah oo ka gala wadooyinka degmadaasi Waajid marka laga reebo bishii mar oo diyaaradii wax yar geysay degmadaasi محمد عبد الرحمن عبد الله الرادي كلمي مقالة بيدبو مامولا دا هيرش بيلا إيا قل مدوغا يا حال وحي أخرى دينا يان دقال بلاديو كسولا لابتاي دقمدا مطبان إيا قبل كهيران حسن أحمد محمد أيا وركان فافاهيني مقالة مطبان إيا قبل كهيران دولاد كدا وحا كسولا دا لا دبجرسينا دو قرادونا يكيهين مامولا دا هيرش بيلا إيا قل مدوغ وحانا دبجرسين تاسي لسوكينا يا بيلا ولا لا هوا تردو وشيرا كود tulooyin hoostaga magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan waa galka qabaalka dagaalamay oo kulmo ku yeeshay deegaanka hoostaga magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa isku faham waayay qodobada ka wada hadleen oo ku saabsan xal u helidda dhibaatooyin dhanka amaanka ah oo u dhaxay qabaalkaasi kuwaas oo dhow jeer ka dhacay deegaanka hoosimada magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan maamulada Hirshabeelle Galmudug ayaa waqti ku bixinaya soo afjarida culada halkaas ka taagan waxayna wax galka qabaalka dagaalamay tir dhow jeer ku kulansiyeen magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan wasiirka wasaaradda warfafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragley oo radio kulmi la hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay wado qorsho ku aadan xal u helidda dhibaatada halkaas ka taagan isla markaana ay filayaan colaadda halkaas ka taagnayd ee u dhaxeysa beelaha ka soo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug in xal u heli doono isla markaana qorshe ugu dambeeya hadda ay wado Galmudug u dhacaan ma waxay noqonayaan qaabab ku talagal lahayd maartay aad u qaadarado qofkiisa loo balay meel isaga laakiin aamaha laba dhacba
dibashiintu dadku raalliga ka yihiin aada iyo aada aan loogu baartay la isugu daayay inaysan u noqonin wax si daba dheeraada waana hal fican oo abaysaa inay gabagabadada rajeynan maba joogsatada maba joogsatada maamul iyo shacabba eegenba waxa loo yahay in mar walba laga hortago qalaalaha iyo wax keeni kara ciidan iyo maamulka iyo wasaqeynta iyo laba dacba mar walba waa heegan hawl oo marka idaacada kaliya daba jooga maaha dalaaga kale ku dhex jirtay waxbaa hadda meel kasoo booda laakiin inaan marna isha laga qaado wax jiro waxa hadda kuleeyahay dowladda iyo shacabka iyo cidna looba kala harin waana isheedu waa taagan tahay xiganna waa ku jirta mar walba faraha kula jirta inaan meeshaas aan dab ka kicin ayaa afsoomaal ahaan qorshaha wax kale hadda qorshaha kale aan iyada iigisay taasuu ku dhiriray ducaale aadan cabdi ciise oo ah gudoomiye ku-xoonka magaalada matoban ee gobolka hiiraan ee hirshabelle ayaa sidoo kale idaacadda kulmay la wadaagay in hirshabelle ka go-an tahay xal u helidda dhibaatada halkaas ka taagneed ee u dhexaysa qabaa'ilada kasoo kala jeeda maamulada galmudug iyo hirshabelle waxa uu sheegay in hirshabelle waqti badan ay ku bixi doonto in lasoo afjaro colada halkaas ka taagneed isla markaas aysan dib ugu soo laaban deegaanada hoose magaalada matoban ee gobolka hiiraan haddana meel fican joogtaa qolo walba mag baa loo diray magtana laga sugayaa muddadii inay ku keenaanna waa lagu ballansay waa ka go-an tahay haddii aysan ka go-naynin intaad ogeeda juud iyo kumaysan baxseen mana doonayaan dadkooda shacabka inay maalin walba isdilaan ama aysa dhaawacaan ama ay dhac kala qaadaan nama ogolaan mana aqbalayaan taasu mid go-aan hore loo gaaray waayo mid su-aal u baahan maaha middaasu in muddaha ayay ku dagaalamayaan qabaa'ilada kasoo kala jeeda maamulada hirshabelle galmudug deegaana hoostaga magaalada matoban ee gobolka hiiraan xasan axmed axmed reedi kulmi cadaad ramla cali ayaa maanta soomaaliya ku mataleysa tartanka olombikada ee ka socda dalka jabaan waxayna ku tartamaysaa feerka tartankan ayaa galabta la ciyaari doonaa waxaana ramla ay la tartami doontaa gabar u dhalatay dalka romaaniya oo lagu magacaabo maariya halkaas oo ay ku wada feertami doonaan feerkooda ayaa noqonaya kii 16-aad ee tartankan ramla cali oo ah gabar soomaaliya ayaa mar kale taariikh u samaynaysa soomaaliya iyadoo noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ka soo jeeda soomaaliya ee u tartantay ciyaaraha feerka ee olombikada la yidhaahdo sannadkii 2017 ayay ahayd markii ramla ay ku guulaysatay tartanka feerka waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslim ah ee ku guulaysatay feerka dad badan oo calanka soomaaliya huwanna maanta shaashadaha ayay hor fadhiisan doonaane saraakiisha ammaanka ee magaalada jowhar ayaa waxa ay ka shireen amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka faahfaahinta warkani waxaa soo diray bashiir cali daahir saraakiisha amniga ee magaalada jowhar ayaa ka shiray xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka taasoo inta badan ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada jowhar gaar ahaan booliska hirshabelle iyo booliska gaarka ee dowladda federaalk ee soomaaliya saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ammaanka magaalada jowhar ay xaqiijin doonaan ciidamadaasi kuwaasoo inta badan sidoo kale ay adkeynayaan sugidda amniga magaalada jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow kulankan ayaasan ahayn markii ugu horreysay saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada jowhar ay ka hadlaan xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka dhowaan ayayd markii ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada jowhar ee howlgal ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadda hantiwadaag ee magaalada jowhar kaasoo ay ku soo qabteen dhallinyaro aad u fara badan kuwaasoo dhigay saldhigga magaalada jowhar sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada jowhar oo la hadlay idaacadda kulmiya ayaa waxa uu sheegay ciidamada ammaanka inay haatan wadaan howlgallo ka dhan ahaa cod walbo amni darro ka samaynayso magaalada jowhar taasoo haatan ay xaqiijinteeda ay ka wadaan xaafadaha magaalada jowhar mararka qaar ayaa waxaa ka dhaco magaalada jowhar weeraro lagu soo qaado baraha kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada taasoo dhowaan weerar bambagacmeed lagu qaaday bar kontarool ciidamada ay kaga sugnaayeen xaafadda hantiwadaag ee magaalada jowhar taasoo khasaare ay geysan waxaana magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle oo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo haatan laga dareemayn in wax diyaargarow uu ku aadan doorashadaasi oo waqtigeeda kadib dhacday oo 25-ka bishan lagu waday in la qabto doorashada aqalka sare mas-uuliyiinta dowlad goboleedka hirshabelle ayaa ka maqan magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle